بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحا أستاذ بكر محمد عبد الله أستاذ سونامي وحا نقل سعوتان أستاذ سونامي تشانل يوتيوب إن وحا سمعنا إن قلت تادو إلا إن هذا سيد الله سمعيه جيميل أوكي إن some of you والله غيوا إن أكو ريسن تين سيد الله سمعيه جيميل كاب إن أنا دو حا استعمالنا لابتوب ما استعمالنا إن موبايل أوكي مركز جيميل سمعنا نسو وحا وباهان تاي فاسوان internet inuu ku xiran yahay second waxa u baahan tahay browser oo aad soo kacayso internet ka okay waxaan soo kacaynaa browser ka qaybtaas qoraa waxa ku qoraynaa marka gmail.com kadib waxaan dhahaynaa enter hadii marka laptop uu gmail ku kacsan yahay automatically wuxuu ku dhex geynayaa gmail ki hore ee kacsanaa laptop oo ku save gaysnaa ku dhex geynayaa marka waad ka soo xiraysaa marka gmail ka hada sign out okay sign out wuxuu soo xirmay marka wuxuu keenayaa banaanka ina waxa la leeyahay marka use another account ka dooranaysa so maashan qiyaar ku siinayaa in aad gmail kale aad kacsato oo aad isticmaasho ee inaad awurto gmail cusub so anaga waxaan awurnaa gmail cusub waxaan dooranaynaa create account فيسيني يا خيارة إن أنا جناح أصمعني إن أنا شخصية أصمعني مركا شخصية دورني نا مركا عشان إحنا قلنا first name يولي به last name okay example بكر هي عبد الله okay and عشان just say سمجعل 143 okay waxaan gelinaynaa marka password okay password aad gelinaysaa passwordka ma sheegayn cafwan kadib waxaa leenahay marka enter passwordkaaga waa inuu ahaadaa 8 number ama 8 xaraf next samajacal 143 wuxuu leeyahay usernamekan hore ayaa loo qaatay okay example I was born 1994 سمجعل 1994 okay now I say next automatic ayay igu qaatay number ish number kan marka waxa gelinayna number aad gelinayna lix konton iyo laba ever siddex todobaatan iyo lix okay number kan marka waxaa lagu soo diri doonaa verification code okay waxaa la marka next okay maashan marka ku ka sugaya ina gliso verification code ka mobile ka ayu ku soo dhacaya so hada waxaan soo dhacday konton iyo afar tawan iyo toddoba afwan ina waxa waaye waa konton iyo afar lixdan iyo koob toddobaatan iyo sagaal okay in hadir adii aragto waxaad dhigi kartaa call isoo wac instead فريم هو بهني إسوا وعجة صار وسوا عيا إذن حال غو شيء غيا يصير كاجا سد أحمر وحال غو علنا إلى أفر مر لا كفانجا حال هذا مركا verify قال هذا verify so and ماشان وحاج لنا إذا month May أو كله ماشان day أبو خورن لكن وحال غلا نقول إنه حرف سعفوا تيرو toban iyo sagaal oo kale sanadkana 1994 genderka nin naag okay male hoos u raac markaasarka kadib waxaan lahaa next hadaa marka yes I am in so halada hadana I agree gmail kaaga sidaan ayuu ku sameysan yahay oo uu soo kacaya automatically wuxuu ku dhex geynayaa gmailka so gmailkeena hadda wuxuu noqday samajacal 1994 okay marka adigana gmailkaaga sidaa umbad u sameysan kartaa oo marka waka haddii aad soo kacinaysa waxaad gelinaysaa samajacal aad gelinaysaa kadibna waxaad gelinaysaa password aad gashatay haddii aad soo xareysa maxaa leedahay sign out okay wa bahda ustad sunami channel adinkaga tagaysa sida iyo